بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa Maryan Ducaale ee waxaan shaqeeyaa hay'ad caafimaad ka shaqeysa oo leeyahay Global Health Education and Development. waxaan maanta halkan isugu nimid in aan wadatashi ama dood wadaag laga sameeyo arrimaha ku saabsan muqaadaraadka suicide-ka ama isdilka iyo bulshada Soomaalida sida ay u saameeyeen. waxaa marti noogu ah halkan oo maanta nala jooga oo nagala qayb qaadan doona dood cilmiyeedkaas dad isugu jira culimo, macalimiin, waarid, dhalinyaro iyo bahalkii aqoonyahano intaba oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. waxaan ugu talagalnay marka runtii inaan isweydiino muxuu yahay addictionka ama ku tiirsanaanta muqaadaraadka iyo suicide-ku kahortagooda sidee looga hortagi karaa iyo maxay ay u geysteen ummadda khaasatan Soomaalida guud ahaan. marka haddii aan si dhaqso ah u dulmaro, sida ogtihiin ba daraaga addictionka ama ku tiirsanaanta muqaadaraadka waa wax caama oo adduunka dhan ka jira oo dhibaato ku haya adduunka, khaasatan Mareykanka. hadda meelaha uu aadka uga sarreeyo weeyaan wuxuu aad u saameeyaa dadka dhalinyarada ah oo 30 iyo xoogaaga ka yar. khaasatan ragga ayaa hadda uu fara kulul ku hayaa, laakiin ragga dumarba ma kala lahano, dadkoo dhan wuu saameeyaa. hadda Mareykanka oo kaleeto, in ka badan 20 milyan oo Ameerikaan ah ayaa waxay la nool yihiin ku tiirsanaanta muqaadaraadka, aan alkoholku ku jirin ama khamrigu uusan ku jirin. khamrigu waa isagana mid runtii aad ummadda dhib ugu haya oo waxa weeyaan maandooriye aad u xun weeye, laakiin haddana sharci ah dadka intay suuqa tagaan ay gadan karaan. in ka badan 35 milyan oo Ameerikaan ah ayaa waxay la nool yihiin ku tiirsanaanta. marka cabitaanka caadiga maaha, markuu qofka intuu nolosha la qaybsado uu shaqaysan waayo, wax baran waayo, reer dhaqan waayo, uu functional wax leeda noqon waayo, ilaa 35 milyan oo Ameerikaan ayuu saameyn ku leeyahay khamrigu isaguna. sidoo kale dad badan ayaa u dhinta sanad walba ku tiirsanaanta muqaadaraadka iyo khamriga adduunka dhan iyo Mareykankaba. maxay keenaan marka oo ay keenaan qofka markuu arrimahaas uu ku dhaco? waxay keenayaan inay qofkii aqoontiisii hoos u dhacdo oo uu iskuul aadi waayo, inuu shaqaysan waayo, inuu fakhri noqdo, inuu homeless noqdo, inuu caafimaadkiisi wax gaaraan, iyo ugu dambeyn waxyaabaha ugu xun oo kasoo baxa waxa weeye dhimasho qofkii, ama inuu overdose u dhinto oo iska badin wuxuu iska badiyey uu u dhinto, ama isla hadal iyo cuqudad awgeed uu isu dilo naftiisii oo markaa waxa uu ka bixi waayo. sidaa darteed marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed siday u saameysay inaan ka wareysano dadkan nala jooga oo perspective ama aragti kala duwan leh oo ay nooga sheekeeyaan, nagala hadlaan dhibka u yeelan karo, aanan ka tashano sidaan wax uga bedeli lahayn xaaladeena. hadda waxaan kusoo dhaweynayaa dadka ila jooga marka waxaa ka mid ah oo maanta nagala qayb qaadanaya Sheikh Horseed oo ah imaam caam ah oo la yaqaano magaaladan. wuxuu isugu wacaa imaamka xaafadda masjidka, waxa weeyaan directorka dad urur isku tagay oo masaajidda Soomaaliyeed oo ku yaala Columbus, Ohio, Central Ohio. sidoo kale wuxuu ka mid yahay urur caalami ah oo la yiraahdo Faith in Public Life oo diimo kala duwan ay isku wareysteen dhibaatooyinka haysta dadka diimaha kala duwan leh. waxaa kaloo nala joogta Ifraax Cali Cawil, Ifraax Udgoon ku magac dheer oo aad garanaysaan, oo ah hooyo Soomaaliyeed, mutacallimad, macallimad halkan ka dhigta dugsiga sare sayniska guud dhigta. runtiina bulshadana u qareenta waxay leedahay social media ay kaga hadasho arrimaha bulshada. waxaa kaloo nala jooga Maxamed Siciid Cabdi oo ku magac dheer macalin Bisle macalin jaamac Bisle, oo ah isaguna macalin dugsi, mutacallin jaamici ah, kana ah masaajidka iyo youth director buu wuxuu ka yahay Masjid Raxma. sidoo kale urur buu wuxuu ka yahay president oo dhalinyarada ah. marka aad ayuu uga warqabaa arrimaha bulshada. ugu dambeyn waxaa nagala qayb qaadanaysa Safiya Jaamac oo ah ardayad una shaqeysa ururkan anigu aan u shaqeeyo Global Health and Education oo ah Our Youth Advocate for Mental Health and Addiction. soo dhawaada waxaan ku bilaabaynaa Sheikh Horseed. بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وبعد ان مريم تعالي ومحد سنتهي برنامج كان سوكاية لسيدو كلا تيقصونا ايو بحضة صحافة دنوان امهد علينا
waxaan kaloon salaamayaa walaalaha panelka ila fadhiyo runtii khubro ah dhinacyo kala duwan aqoon u leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshada Soomaaliyeed mar walba caqabad baa jirta aan la tacaalayno. Annagoo masaajidan joognaa dhowr sano ka hor waxaan la tacaalayna waxa la yiraahdo afkaarta xag jirka ah. Hooyooyinku way noo imanayeen iyo waalidiintu iyagoo ka walbahaarsan caruurtooda laga kaxaystay waddankan oo la yiri ururo xag jirayaal ay ku biireen, wuxuu ku dhintay meelo qaarkood shabaab buu ku biiray, arrin jirtay ahayd. Maanta caqabadda in hortaala marka waxa weyn waa caqabaddan weeye, waa overdose-kan iyo drugs-kan iyo mandoriyaashan weeye waxaan la tacaalayno. Dadka anigu aan ku jiro waxaan joognaa masaajid, runtii dhibaatada ugu faraha badan dadkay taabataan maxaa yeelay dhalinyaradeennu markay galaan dhinaca u bataan saameynta ay ku yeelato waxaa ugu xun waa dhimasho. Dhowr jeer marka naloo keenay runtii wiil dhalinyaraa oo mustaqbal lahaa meydkiisa oo dee markaa meydka in la maydho oo la hagaajiyo saasoo kale, waxa aan dareemayn aan garanaynaa waalidiintoodaanu la tacaalaynaa waxay dareemayaan baan aragnaa, marka waa dhibaato jirta weyn. Nasiib darro way kasii daraysaa. Waxaan akhrinayay daraasaadka hadda overdose-ka iyo Ohio waxaad moodaa sanadka hadda lasoo dhaafay 5% bay kor u kacday. Not only that, laakiin hadda runtii waxaaba la yidhahdaa overdose-ku inuu noqday the leading cause of death, isagaa maarata car accident-igii ka hormaray, shilalkii dhacay iyagaaba hadda ka horay. Marka waxaad arkaysaa waa dhibaato runtii mujtamaca Soomaaliyeed haysata. Dhibkayna haysaa marka wuxuu yahay runtii masaajiduna inta badan uma train garaysna oo dad khubro oo waxaan garanayo ma joogaan, waalidiinteennuna inta badan ma yaqaanin. Marka meesha loo baahan yahay dadka khubrada inay masaajidina ku lug yeeshaan, waalidiintiina ay u sameeyaan. Waxaan ku xijinayaa qodobka ah addiction-ka. Waxaan arkaynaa dhalinyaradu markay galaan dabinkan ay ku dhacaan si ay uga soo noqdaan way adag tahay. One of the books, buuggan akhrinaya oo la yiraahdo Never Enough oo qortay dhakhtarad psychologist la yiraahdo Judith Alexander, I think Russian tahay, waxay ka hadlaysaa addiction-ka. Macni it was 1952 1952 markii horeysay la ogaaday addiction-ku inuu yahay qaab neurological function-ka maskaxdu ay u shaqeyso, iyagoo markaas jiir intay soo qaadeen ku sameeyey oo ma aragtay qaab qaar ka mid ah drugs-kan intay ku dureen oo cage ay ku hayeen ay jiirka meel fariisiyeen cabaar kadib waxay arkeen jiirkii marka lasoo dhaqaajiyo meeshii ku noqonayo maxaa yeelay addicted to that wixii marka uu dareemi raadin. Marka waa dhalinyaradu dabinkaa markay ku dhaca runtii kama soo noqonayaan. Waxaa marka isweydiin mudan hadda inaanu ka hadalno see looga hortagi karaa saameynta bulshadeennu uu ku leeyahay maxay tahay. Xilli waxaan ku jirnaa runtii dhalinyaradu ay adag tahay in networkigan iyo qaabkan isugu xiran yihiin ee maandooriyahani uu keenayo dhimashada, uu keenayo dhibaatooyinku keena waxaa ka mid a hadda homelessnimada, qofku hadduu reer leeyahay furinkan faraha badan, dilka, kufsiga, waxyaabahan o dhan inta badan waxaweye waa waxyaabaha maandooriyaasha. Innagana habdhaqankeena islaamku inta badan wuxuu ilaaliyaa waad ogtihiin maqaasida shareecada waxaa lamar laba ah, marka nafta la ilaaliyo waxaa labaad waa in caqliga qofka la ilaaliyo, and anything that messes with caqliga qofka. Marka waa dhibaato saas jirta. Waxaan rabaa marka in uu aan su-aasha qeybteeda labaad hadhow maxaa xal aan u soo noqdo, laakiin anagu meeshaasaan joognaa dhibkaasaa in la haysta, addiction-kuna wax jira weeye. Haddii marka uu yahay maanta bulshada Soomaaliyeed dhibka horyaala ee dhalinyarada horyaala overdose-kan uu yahay, su-aasha marka isweydiinta leh waxaa weeyaan sidee looga bixi karaa. Waxaan jeclahay marka qeybtaa inaan ku soo noqdo markay walaaluhu ka hadlaan saameynta bulshadeennu ku leeyahay, bal wixii xal aanu arko. Maasha allah, mahadsanid sheekh Qorseed. Haddana waxaan kusoo dhaweyneynaa Ifrax oo intaa qeybtaas hore iyadana aragtideeda ka dhibanaysa. Alright, assalaamu calaykum. We've talked a little bit about addiction, and we all know addiction is a serious problem, and a lot of times we hear that it's a serious problem, and I think most people know that using drugs is bad. I mean, kids hear it since fifth grade that using drugs is bad. So the problem we have to ask ourselves is, why do people still use drugs even though we know that they are bad? We have to look at other things and other
issues, the kind of traumas that may facilitate addiction, or even the kind of novelty seeking that teenagers and young people are drawn to. Their brains are underdeveloped, right? So in this stage of life, I have a teenager, he's 13 years old. And from 13 or a little bit younger when they start puberty, all the way to maybe 23, 24, up to 25, the brain is developing. And the parts of the brain that is used for thinking and making logical decisions, good decisions for you, is not developed in adolescence, right? So that's why we have our teenagers sometimes doing really dumb things that may impact the trajectory of their life. We have to think about the kind of parenting strategies and techniques that we can use to help them make good decisions, because this is still an individual, a person separate from you with their own thoughts and with their own actions. You can influence and you still have a lot of power as a parent, but you can't control this other person. So you have to think about, how can I influence them positively? How can I continuously be involved in their life? For me personally, I have a 13-year-old. I am very anxious. You know, I know the society that I live in. I know the technology that he has access to. And I, as much as I try to limit it, because I think we still have to protect our children and put them in some sort of bubble, at some point we have to let go. So before we let go, and we have to do it gradually, we have to teach them good decision-making skills. We have to lift up their confidence and build strong people, because it's easier to build strong children than it is to repair broken men and women. So this is a multifaceted issue, right? It's a multifaceted issue, addiction, mental health. It needs a holistic approach from not just the parents. Parents can't do this on their own. We have a society that has a mass alcohol consumption problem. It's very much, I would like to say it's not regulated, because we have this culture of happy hour culture. Anyways, I call it happy hour culture, where every day after 5, we go to the bar with our coworkers, and some of our children are drawn to that too. You know, they're young adults, they go to work, they're working in tech companies, and some of these industries have more happy hour cultures than others do. And in order to fit in with the society that they are now a part of, they have to go maybe hang out at the bar or hang out at the restaurant. Their friends are ordering drinks. Why aren't you doing it? So there's a lot of peer pressure that our young people are facing as well. There's an identity conflict. They're not growing up in the country that their parents grew up in, and they have to figure out who they are. And I'm not really sure a lot of times if they have the opportunity to reconcile the different identities that they have. I think the parents a lot of times don't want to have their kids become American, but their kids are American, right? So we have African parents or Somali parents raising kids that are more or less American, but with still Somali heritage. So how can we reconcile those two identities? Because that could create conflict within a person. And sometimes that conflict can cause that person to be drawn to certain things that will make them feel better, for more or less, right? Like I said, multifaceted issue needs a multifaceted approach. I think to myself that we need to educate our young people, of course. We need to have a supportive environment. We need to not be permissive and let them do whatever, but we need to also kind of not be so authoritarian to just kind of close all of their doors in every way that they could potentially express themselves, and perhaps meet them in the middle and negotiate with them. And I think sometimes Somali parents are unwilling to negotiate with their children, but sometimes we need to take that approach. افرح بقى مهتسنتهاي يعني سيف عم بقى انت قد ما تنوق خلا فافهسي خلا لك سي هذا ما حكوا سو معلن شامع بسلا ان او ان شاء الله نوفح فاهين دون اسقون دان يرد وحو كلا كل ماي يو اركتيديسا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين marka koobaad waxaan salaamayaa dadkan walaalaha oo muxuu aha meesha ila jooga iyo inta muxuu aha muuqaalkan daawan doontaba marka xigtaana muxuu aha waxaan muxuu aha mahad u mahadnaqayaa allihii noo suurtageliyay inaan meeshan isugu nimaadno iyo muxuu aha maryan oo iyaduna martidan gogashaan noo fidisay inaan arrin muhiim ah bulshadeena muhiim u ah aan ka wada hadalno oo aan dood ka yeelanno arrintan ugu fadhino waa arrin khaasatan bulshada Soomaalida oo
muxuu ahaa dhulkan waqooyiga Mareykanka ku nool hadday Kanada tahay hadday Mareykan tahay saameyn weyn ku leh bay-ada weyn iyo mujtamaca muxuu ahaa waddankana siday Maryan sheegtay saameyn weyn ku leh arrintaasoo ah dhalinyaradii oo xoogaa muqaadaraad iyo waxyaala muxuu ahaa maandooriya ilaahay ku itixaamay marka aniga nafsadayda markaan anoo yar baan waddankan imid waxyaalaha badanka dhalinyaradu ay hadda muxuu ahaa la qaada dhacayso oo qaarna la dhimanahayaan qaarna muxuu ahaa hadda ayba tahayba waxaan isugu nimaanay inaan insha allahu tacaala haddii ilaahayna karsiiyo aan wax ka iftiimino waa waddooyin aan soo maray anoo yar 14 jir ah waddankan imid ilaahay xamdigiis qur-aanka xaafid baan ahaa masaajid iyo bay-a isku xiran oo muxuu ahaa community ah oo saan ka wanaagsan baan muxuu ahaa kusoo barbaaray macalin baan ahaayo muxuu ahaa muddo 16 sano ku dhow anoo xataa qaangaari baan muxuu ahaa macalimada bilaabay oo ard muxuu ahaa mar homework tour iyo daycare aan ka shaqeeyey iyo jaamacadda laftirkooda markaan dhiganayay aan tuurar ka ahaa iyo masaajidkii iyo meeshaan joogay oo muxuu ahaa macalin aan ka ahaa intaas gabdhihii wiilal baan u dhigahay dhalinyaradii muxuu ahaa waqtigaas yaryaraa oo laga yaabo 8-9 jir inay markaas ahaayeen la ii keenayeen hadda qaarkood reeraba ay leeyihiin qaarkoodna ay muxuu ahaa baddan aan ka sheekeynayno ay saameyn ku sameysay oo muxuu ahaa qaarkood hadda loo duugay oo ayba u dhinteenba allah u naxariiste kuwana haddeertan ay la qaada dhacahayaan oo la ku faakacayaan marka aniga waxaan u malaynhayaa khaasatan maadaama soomaalida ay tahay dhibka aan ka hadlayno kow gaab ah labadii dhaqan oo dhaqankii iskuulka iyo waddankii iyo kii guriga oo muxuu xoogaa aan isku mid ahayn gaabkiina muxuu ahaa hadday luuqad tahay iyo hadday dhaqan tahayba waalidiintii xataa macalimiintii dugsiga joogeyn muxuu ahaa ay jirto wax gaabah u dhexeeya oo muxuu ahaa wax buuxiye la waayey booskaas dhalinyaradii oo muxuu ahaa ay jirto waxyaalaha peer pressureka ay muxuu ahaa luuqadda afka qalaad lagu yidhaahdo oo bini aadankaaba ilaahay wuxuu u sameeyey inuu yahay bulshaawi oo qof muxuu ahaa bini aadanku bulsho uu yahay soo qof social aan nahay maadaama aan social nahay dhalinyaradii saaxiibada ahaa muxuu ahaa wixii cusub caalamka jecel bay soomaalidan tiraahdaa waxyaalihii haba iska socdo muxuu ahaa hadda ka hor waxaa aniga isoo martay banooniga aada u ciyaari jirnay anagoo dhalinyaraa habeenkiina game baan ciyaari jirnay oo gaminka aada ugu waalnayn saaxiibaday one of my best friends oo muxuu ahaa aada isugu wanaagsannahay baa marka gameka aada uma ciyaari jirin lakiin banoonigu nala ciyaari jirin marka xaafadna aniga degannahay waxaa ku dhegan muxuu ahaa oo isla buildingka gurigaan degannahay guri kaleeto dhalinyaro kaleo banooniga aan isla ciyaarno laakiin gameka aan isugu imaanin baa jirtay marka kubeer company baa ladhihi jiro bahal tubaakaha waagaa socotay oo afka la gashto tubaakaha marka marmarka qaarkood waxaa dhacday markaan habeenkii in doorka iyo aan ka nimaano meesha tarafka banooniga aan soo ciyaarno inay ayaguna kuboorteeda ay bahalkooda iyo laadhuu iyo wax ay shitaan iyo gamingkooda annagana meeshanada annaga marka xoogaa waa ka yaran muxuu ahaa duwannahay oo muxuu ahaa xagga diinta iyo salaadii iyo masaajidkii aan ku xiranahay gamekaas iyo sportiga aan kula jirna marka habeenada qaarkood waxaa dhici jirtay inaan u tagno meeshoodii aan tagno markaa meeshoodii tagno muxuu ahaa aniga xoogaa waa la qabsada xoogaa waa lasii qabsada waa lasii qabsada comfortable baan kusii noqday tubaakada ma gaarin heer aan gashta laakiin waa iska weheshan jira saaxiibkaygii kaleeto oo asaga banooni nala ciyaari jiray oo macalinka islaahayna dugsiga isla dhigi jirnay oo habeenkii dambeeto soo kaxeeyey meeshaan kaala arago introduction baan u sameeyey oo inaan raggii baro asagana muxuu ahaa meesha lagu soo dhoweey ninkii isla markiiba uu ka qalooday wuu ka diday uu jirkiisa isxiray maxaa yeelay halkaa labaa isku caayaysa halkaa labaa laadhuu ku ciyaaraysa midba halkan muxuu ahaa joodar guurdo muxuu ahaa tubaakadii taqsiimanahay arrintii markuu ka diday waan tagnay xoogaa ka bacdi markiibu intuu igu dhegayo si muxuu ahaa gebigaba saa ii qabtay buu wuxuu igu yiri oryaa ma waalata maxaa kuu dhacay what's wrong with you what's wrong with you igu qayliy marka qofka qofkuu la saaxiibo un weeye meeshaan badda muxuu ahaa cunugii dhalinyarada waxaa laga yaabaa saaxiibadiis hadduuna lahayn saaxiib wanaagsan oo nebigu sal lay slm asaga xadiid ahaa muxuu almar-u calaa diini khaliiliha oo kamaa qaala alxabiibu sal allahu alayh wasalam muxuu ahaa qofku
qofka saaxiibkiisa best friendskiisa diintu haystuu la haystaa hadduu xun yahay hadduu saaxiibkaa muxuu ahaa uu waxuun samaynahayo haddaan sida saaxiibkaygaas fiican oo kaleeto aadan ka qaban karinin ama hadday muxuu group saaxiibada ay samaynayaan adigii kama wanaagsanaan kartid marka taasna way jirtaa maamadii haddii muxuu ahaa iyadii mar homoge mar muxuu ahaa cuntadii kari mar dharkoodii mar baalkii odagiina uu muxuu ahaa uu quutulyoomkii raadinteeda uu ku maqan yahay communitygii gaab waxbaa jira marka insha allahu tacaala solutionka iyo waxaan xalka u aragno sidau sheekh horseed yiri dib baan u dhiganaynaa insha allahu tacaala markaasaan muxuu ahaa anugu soo gudbinayaa wixii afkaartayda maasha allah aada ayaa u mahadsan tahay macalin waxaan haddana kusoo dhaweynayaa safiya jaamac My name is Safiya Jaamac. I'm a youth mental advocate for global health education and development. And one thing I was honestly wondering about this whole addiction and everything was the underlying cause of why people do it. What is the fact of like what brings them to need to get that like relaxation in or like why they take the drugs that they take? Because honestly, sometimes it's like a person that you know or a friend of yours could be doing fine in your eyes, but within them, something's wrong. They feel like they're either missing something or there's too much going on in their head. And that's where mental health is like a really big issue because when someone doesn't feel right in the head or they feel like there's too much that they're thinking about or they feel like they have to blame themselves, they obviously want to find an escape. They want to take something that's going to make them feel better. And that's what leads to the addiction. And most people, like within our Somali community, it's not talked about. If you tell someone, oh, you know, I'm feeling depressed or I think I might have anxieties or any of that, people will either laugh, they'll call you crazy, they'll say, you know, it's nothing, it's fine, you'll get over it. And then that makes the person think, oh, you know, I can't really go and talk to anybody about this. And that's where I feel like comes in the big issue, because the more that someone talks to themselves, the more it leads for them to go and look for some other route that's going to make them feel better or make them forget about it. So I guess what I want to know is how can we as a Somali community come together and get rid of the stigma around mental health? Because once we do that, I feel like we'd be able to, you know, attack addiction as well. And so I'm going to go to the next one. maxaa marka seebaan wax uga qaban karnaa arintan kuriga waxaan isku raacnay in uu jiro dhib uu jiro gaabis ha jiraan masaajidii culimmadii oo aan sidii la rabay ula socon hawshii waalidkii iyo ilmihii oo aan sidii la rabay isugu xirnayn cultural iyo identity difference stigma wax badan oo muhiimaha ka hadalnay marka sideebay ugu habboon tahay oo aan fariintan ku gaarsiinaa dadkeena ama waalid ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama dhalinyaro ha ahaadaan maxaanse u baahannahay inaan dhalinyarada u sameyno si ay u helaan wax ka caawiya bismillaahi raxmaani raxiim runtii intii aan rabay inaan idhaahdo ifraax iyo walaalaha kale si fiican u yidhi halkan ka hadlayna waxaan rabaa hal qodob waalidiinta inaan u dirno hal fariin fariintaas waxa weeyaan inta badan waalidiintu waxay noo yimaadaan soomaalida waxay dhacdaa mar ay xeer iyo fandhaal kala dhaceen when it's too late oo ilmihii uu hawshan dhexgalay waxaa laba kale ah using drugs iyo addiction waa kala labo marna qofkuu isticmaalayaa marna cycle wuxuu galo uusan kasoo bixi karin markuu galo cycle-ka addictionka way adag tahay waxay u baahan tahay process dheer waalidiinta marka waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaan iskama yimaadaan steps baa ka horeeya steps-ka inay ishaqo hayaan waxaa ka mid ah markaad u horeysaad aragto ilmaha xitaa labiskiisu uu isbedelayaa waxaa qayb ka noqon karta moodkiisa ilmaha isbedelaya waxaa qayb ka noqon karta saaxiibadiiba isbedelaya waalidiinta waxaan isha ku hayaan waxyaabahan gangska waxa runtii markaa aragto xitaa deer dress code iyo qaabkii u labistaan yaa isbedeli kara waxyaabaha la sheega waxaa ka mid a maadaama qayb ka mid ay tahay qofka spiritual bankruptcy ama qofka oo madhnaan dareemaya macnihii yididiilo sare qofku ma yeelanayo marka markuu waalidku arko ilmuhu inuu iskuulkii ama academic iyo waxyaabihii kaariyerkii markaa higsanaya uu kasoo gaabinayo uu caajis iyo isolation isgelinaya waxyaabahaasoo dhan waa astaamo iyo calaamado muujinaya ilmahan inuu waddo kale furay waxaa ku xigi kara yidhaahdaan maaragtay inuu furagooniya weydiisto uu xoogaa some sort of inuu madax bannaani khataraha dhici kara waxaa ka mid a marka daraasadan hadda the new jim crow ay ka hadasay visual cycle-ka ah
ilmihintu drugs dhexgalo la xiro la soo celiyo haddana uu ku noqdo inta badan prison industry marka laga hadlayo that's a different topic waalidiintu marka ko inay taa isha ku hayaan taa marka laga yimaado waxaan u imanayaa marka qaybaha masaajidda masaajidka waxaan rabaa inay Soomaalidu ogaato cid iska male idinka iskale idinka dhistay waddankeeni markaan joognay wasaaradda dhisa jirtay laakiin lacagta imika inaga la inaga qaada masaajidda lagu dhisay marka waa institution ay bulshadu leedahay waxa loo baahanyahay marka bulshadu in iyadu la xisaabtanto masaajidda oo ay u timaado oo yiraahdaan annaga dhisanay muxuu yahay waxaad noo qabataan dhowr shay oo masaajidda rabnaan u sheegna waxa weeyaan sidee u shaqeynayaan masaajidii waddankeeni masaajiddan uma shaqeyn karaan waxa loo baahanyahay in masaajidku yahay masalan ifraaxo kale meeshay iiga aqoon badan tahay inaan iyada intaan masaajidka keeno ama maryano kale aan iraahdo maalinka Wednesday-da ama Sunday-da 1 hour waxaa jira counseling oo soo ansoo dadkaasoo aqoon u leh waalidiinta ay yimaadaan marka in masaajidku runtii social service waxyaabaha bulshada u baahnayd hadday noqoto drugs kan hadday noqoto waxan street smart iyo dhammaan waxan waalidiinta laftooda in la baro masalan purple flower iyo codiintan iyo magacyadan kala duwan iyo waxay kala yihiin waxa laga yaabaa wax kiniini uu haysto waalidku guriga yaala inuu ilmuhu soodha ku qasi karo then that's all he needs ama she needs marka in waalidiinta training ka ay qaataan waxa anagana looga baahan yahay markana farta isku fiiqina dadkeena masaajidda jooga ko dhalinyaradu they should trust us more than Dr. Phil wa in marka hore anaga horta kalsooni nagu qabaan macni rasuulka sallallahu alayhi wasallam qofka u horeeyay u yimaado qofka haduu khamri soo cabo qofka haduu wax soo diro rasuulku wuu iman jiray in laga dido ma masaajidda waa in la yimaado lambar 2 arurti dhalinyaradu waa in masaajidka jiclaadaan more than the mall marka qofka imaamka in horta qof loo imanayo kaftan badan oo dhalinyaradii aan iska weynaysiinin ama aan jaaj gareynin qof walba masaajidkan umad baaday lambar 2 masaajidku noqdo meel attractive oo soo jiidan karta dhalinyarada dii kale waxa jiidanaya meel kale qodobka u dambeeyay kusoo gabagabeeyay waxa weeyaan in dhalinyarada maadaama aan niri qofku markuu drugs kan waxan dhexgalo waxa hoos u dhaca hamigiisa waxa hoos u dhaca motivation ki u lahaa in runtii waxyaabahan maartay open mic competition iyo ma aragtay waxyaabahan dhalinyarada soo jiida ama in dhalinyarada lagu guubaabiyo inay galaan political systemka waddankan hadday noqoto board of educationada hadday noqoto city council in dhammaan xafladaha masaajidku noqdo cidii hoos green taas waxay keenaysaa marka in dhalinyaradii masaajidka joogtay programyo kala duwan ay u imanayaan marka haduu rabo inuu siyaasadda galo haduu rabo inuu bulshada meel u qabto haduu rabo inuu game wax yimaado marka waxaan isleeyahay intaas oo la isu keenay baa dhici karta hal arin baan ka digi marka la yiraahdo sheekh halogi ama imaam halogi arintaas waa khald ko sheekh kaliga xumaan qaban karo imaam kaliga xumaan qaban karo lambar 2 inuusan aqoon baa laga yaabaa waxa uu yahay sidoo waddankii uga yimid oo uusan garanayn waa in marka masaajidka uu joogo someone who is qualified qof uu yahay aqoon wale intaas oo isu geeyaan xal u arkaa markaan Okay, so the question was, what kind of solutions can we come up with? So earlier I said it was a multifaceted problem, so it would need a multifaceted approach. As an educator, I believe in education. I believe in knowing. Once you know better, I believe you are compelled or maybe pushed to do better because it's there in your mind that you have this information. There, like I said, there were a lot of things that could be going on with our youth. And one of the things that we need to do is keep up with them and keep in contact with them and talk to them. And I know that they start getting quiet. Like mine's 13 right now, he's already starting to get quiet, doesn't want to tell me a lot. And this is a stage of development in life where young people naturally detach from their parents and want to be their own person and their own individual. And it is normal, but we are still there to guide them and we need to, you know, we need to just make sure that we continuously talk to them, even when they don't talk to us, even when they don't want to talk to us. We have to think of creative ways of engaging them, talking with them. Hopefully post-corona, we'll be able to go out to maybe the movies again and go out to spend time with our children outside of the home. Right now, actually, with the pandemic, a lot of people are stressed out. A lot of mental health challenges are being experienced globally and nationally. But hopefully spending more time with our children, getting to know them as human beings, keeping them close to us will help them make good decisions. Again, I know it's not really a simple solution because not all parents are, obviously, parents are unique people, right? And our children are unique people. So there really isn't a one size fits all. So what I like to think about at first is like, what do human beings need?
Right, so we have our basic needs that keep us alive, and then we have our mental and emotional needs. We have to have a sense of belonging, a secure identity. We have to have a purpose in life. So all of these things, you know, are important and help us stay on course. If some of these things or needs aren't being met, it could be difficult to stay on course. And a young person with an underdeveloped brain could be making poor choices. Our role as parents is to be involved in their lives. I know it takes a village, but sometimes that village is just a mom, unfortunately, in our community. And that really makes me sad. So the rest of the community members like need to step up. I'm a single parent myself, and I know it's really hard to ask for help. But my teenage boy, when he doesn't really feel like talking to me, I will talk to my cousins. I will talk to my uncles, maybe, hey, can you chat with him? Can you tell him about when you were growing up, how you felt? Things of that nature, so that he gets another perspective. We need to rally around our community members who need help, and we need to not be afraid to ask for help. This is something that needs the entire village, the entire community. MashaAllah, thank you, Ifrah. Markale, and haddana waxaan ku soo dhawaynayaa macallin jaamac bisle oo asaguna noo sheegay halka wuxuu arko. Thank you, Marian, and it's actually very beneficial. It's very a lot of waxyaala in line to know ku qiiro gelinahayo ku dhiiro gelinahaya meeshaan ka soo baxay. Ani sida ila tahay horta sida la sheegayba xalka hal wax maaha, waxyaalo badan oo naga qariban baa jira. Aniga number one waxaan ka dhihi lahaa horta inay jirto kalsooni iyo saaxiibtinimo ka dhexaysa waalidka iyo caruurtiisa. Waalidkii muxuu ahaa marka iskuulka kasoo qaadid, haddii maamadii bluetooth-ka caanka halka ugu jirta ama odagiina uu muxuu ahaa mid kale fadhi kala sheekaysanaya siyaasadda Soomaaliya, marka guriga joogto qof wax uu attached ku yahay oo muxuu ahaa communication ama discussion ama wax muxuu ahaa faamilkii ayna jirin, cunugii waa inuu kalsooni kugu leeyahay. Maanta macalinkii hadduu ka hadlay muxuu ahaa diintanada muxuu ahaa ka hor imaanahaya, hadduu saaxiibadiisa oo saaxiibka yahay waxaas, waa inuu kalsooni uu maxaa yeelay cunugii waa very curious waaye. Hadduu marka curiosity-ga adiga uuna kugula soo noqon karinin si aad aada waano iyo tusaale iyo waxba u siiso, horta kow waa cunugii waa inay connection iyo waalidka la leeyahay. Labo muxuu ahaa environment-igii inaan kontaroolno. Dadka Soomaalida siba u dayacanahay, hadaa fiiriso inay community-ga sida yuhuud oo kaleeto, hindid oo kaleeto, isku meel bay degaan, iskuulii caruurtooda geystaan, way xoogaaba naga hormarsan yihiin. Annaga dhibaatooyin badanoo waxaana qabsaday. Kow, horta aniga finance sector-kan ka shaqeeya, background-kayga waa finance. Maaliyadii waddanka iyo dhaqaalihii waddanka waxaad moodaa, kow, annaga inaan iska caburinay oo dadkii culimada ahaa masaajidyada horseedna masaajidyada waa bahalkeeyey, laakiin kama faa'iidaysanayno growth-ka iyo bahalkii. Waxaa guri cayruhi ciddii degan yahay, ciddii waa sabreed bay kala sheeganahayaan, waxyaalo badan oo dhaawacahaya inuu aan awood u yeelano inaan, laakiin haddii Soomaalida one zip code aad degno, guryihii isku meel ka gadano, community-gu saa isugu xiranya, laakiin ninkii xoogaa jeebkiisa ku ogaadaba hadduu Dublin iyo Westerfield iyo Gahana iskuul ka gato, xaafadihii annaga aan lahayn oo nal kusoo dejiyeyna iska vacancy aan ka dhigno oo dadkii reer tabareedka looga tago, taas ma shaqeynayso. Waa inaan isku xirnaano, kow, community-ga ila isku xirnaado, village baa buunda dhisi kara. Taas waa taas. Midda kaleeto u baahanahay waxaa waaye magaaladan Columbus dhalinyaradii motivation ay u baahan yihiin, in meelihii masaajidyadii ama intaa meelo recreational intaa caruurta u sameyna dhalinyaradii aan eventsyo kala duduwan loogu qaban karo, oo ayaga laftirkoodiina meeshii uu aadi lahaa daraagskii markuu homeworkiisii dhammaysto ama interview u fariisto uu cunug from the other side of the world uu la bahalkeyn lahaa meelo community places oo ay aadi karaan oo dhalinyaradii recreational waa in la sameeyo oo loo sameeyo, kow. Taasna cunugii waa kula xisaabtami kartaa. Markuu all of these benefits helisa, meeshan waa gym, swimming bay leedahay, waxaana leedahay, but
iyo adigana waa inaad iskuulka ka haysatid, waa inaad halkii community wax kusoo kordhisid. Nambar kaloo ku xigta waxaa waaye magaaladan Columbus, it's kind of out of topic, laakiin magaaladan Columbus hadda short north-ka iyo dhinacan Linden, I think waxaa meel ka akhrinayay over 100 million baa city-ga ku invest garaynaysaa. Soomaalida malihin organizationo ama community baahidii waxaan city-ga kulahayn inta nooga soo qaada, sidaasoo kale facilitate gareeyo all of this waxyaalo oo dhalinyarada u baahan yihiin. Cunugii daraaga qaadan, okay, daraaga ma isticmaalay, laakiin what's the alternative? Maxaa samaynaa? iskuulkii aan ka imaaday Saturday Sunday masaajidka la geynayaa, macalinkii luuqadka lagu igula hadlayaa, qur-aankii micnihiisii ma aqaano. Cunuga aniga markaa dugsiga u dhigay wuxuu igu yidhi, qur-aanka ay xifdisiinaysaa waxaa maba fahamsanaya, why are you forcing me inaan waxaan barto? Can you just give me a book that's translated oo aan akhristo? Anaga xagga Soomaali markaa joognay, qur-aanka waxaan dhihi jirnay labada miino masigada tumaysa iyo fa'ad fuudka cabaysa iyo kaafka kabada huwan iyo waxbaa sheegsheegi jirnay qur-aankii. We used to micnaha maana aqooni, laakiin waxbaa iska samaysan jirnay, anaga ku ciyaari jirnay. Waana innocent-nimada dhalin ee markaa yarayn bay ahayd. Laakiin ka cunugaanu wax kasteeto loo dhigahayo meaningkiisa loo dhiga, iskuulaa la geynayaa, everything has been defined for that kid. Qur-aan oo luuqadiisii Soomaaliga ahayn, luuqadii Ingiriiskana ahayn aa u dhigaysaa, wax creative kalena ma jirto. Masaajidkii waa lagu geynayaa Saturday Sunday, cunuga is just waa saacaddu fiirinaya. Midda kaleetana abuse-kan, marna iskuul marna dugsi, there's nothing in between. Malahan wax kaleeto cunugii lagu mashquuliyo. Asaga marka the clock is ticking for him, 18 maalinkuu gaaro ama 16 maalinkuu gaaro masaajid ugu dambeysa, hooyadiis ugu dambeysa, he's now independent. Marka intuu uu gacanta kuugu jiro, waa inaa creativity oo community ah iyo creativity oo household level ah waa in la sameeyo. Hadda aniga ciyaal yarayda ii jooga, maalinka guriga jooga, it's kind of special for them. Aab xagee aadeynaa, aab maxaa samaynaynaa, aab guriga ku dhex ciyaarinaa, ayagaaba plan kuu samaysanaya. Laakiin odaga hadduu safari iska fadhiyo, maamadiina markii ay guriga joogto bahalkii weynaa inta ugu jiro cuntada ee walaaqta balaaya kula tagta iga fariisada ay ku hayso, qaylada iga daa ay ku hayso, ayagana kartoon ay valiumka u dheereyso, alfaxmaalihii ragga qur-aanka dhiga, qur-aan alif ka halaabay albaqre kama hagaago. Hinkaada haddaa marka horeba aa baran weyda qur-aanka markaa dhiganaysid, albaqre markaa gaarta weli laaxina akhrinaysaa. Cunuga markuu intuu yarka yahay oo nerchinka u baahan yahay, haddaad saynta ugu dhiganaato uu kula koro, hadhowna you can control him. Markuu adolescent gaaro, markuu teenager oo sii qaan gaaro, hadhowto inuu noloshiisii wax saameyn kaga siinta. Laakiin haddii balaaya kula tagtay ee sheekada ku bilaabatay, balaaya kula tagtay ku dhammaanaysaa. Midda kaloo rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxa waaye community-ga, stigmada oo drugs-ka waxyaalahan waa musiibo jirta, aan samayno oo aan iska bilowno shaqsi inaan istigmada ka dayno. Waxaan waa cudur sida koronaha kaleeto dadka ugu dhaca waa inaan ka dhigno, cudurada dadka ku dhaca waa inaan ka dhigno. Oo masaajidkii cunugii timihiyaa ku baxsan, odagiyaa jaaj garaynahay tu timaasada faraha uga geliya, soo weysaysan uu leeya balaa kula tagta waxaan gaangiska cunugii masaajidka wuu kasii qaxaya. Gabadhii waxaa laga yaabaa inay dhar isku dhegdhegan ay soo bahalkay soo qabto, maamo masaajidka tusbax lala fadhidaa kor u fiirinaysa dhahaysa hortanuna xaggay nooga timid. Masaajidkii waa isolation xaggaas ka jira. Marka insha allahu tacaala waan badiyey, waana bi'iyey, aan ilaahay hana waafajiyo isagaa yaqaana tubta toosan. Waan intaas ku soo gudbiyey. Masha allah, that was beautiful. Masha allah, haddana Safiyo ayaan ugu dambeysiinaynaa arrimaha xalka ah. But we were talking about But being able to come together and plan activities to for our youths and everyone to come together, I feel like is really important. Last year I did start writing a bit, so I do like a little bit of poetry, and I've had a lot of Somali people come up to me and say that this was things that they needed and to like talk about, and most people didn't do it. As most of you guys know, we come from the nation of poets. All right, we are talented with our words, and I feel like we are all very creative as well.
So, like Imam Harsad, you were talking about the masjid and creating like activities there and whatnot. If we were able to have like poetry nights or like creative night for people to come and talk about all types of topics that they want to talk about and create a safe space for them, then I feel like that would really help them, because, you know, we'll actually be able to talk about it. And I know most people don't do it. Most people are afraid to, like, they might have written something and they might have left it somewhere because they're not sure how it might sound to other people, or it's something that they don't want to talk about or something that they don't want to get out there. But if we create that safe space, then it's like, okay, you know, today let's have a discussion about this. How do you feel about it? What makes you everything feel about it? So being able to create that safe space, I really feel like is an important thing, because that will distract them from trying to go and get that next fix or any of that. So. MashaAllah. And MashaAllah, wa runti si qurux badan ay noo dhacday. And intan anaga waa fikradaheena kaliya oo isu keenay anagoo ah dad bulshada Soomaaliyeed ka tirsan oo dareemaya dibka jira. And laakiin say u sheegeen qof walba u sheegay arintu ma ahan mahayna kanin la qaladaqay ama one thing oo inta la sameeyo arinta xalin karo, laakiin waxa isugu soo gabagaboobaysa ugu horeyn horta in waxa hadii aan marka hore la qaranin oo aan xanuunku inuu jiro hadaan la sheegin oo aadan ogoleyn baa in xanuun qabtid isma daaweyn kartid. Marka ugu horeyn waxaan aniga aan ku dari lahaa bulshadeena waa in ogaana oo accept gareena oo aqbalna drug addiction ka iyo mental health issues ku inay siday ummada kale u hayaan ee anagana noo hayaan, ilmaheennu inay khamra cabaan, ilmaheennu inay sigaar cabaan, ilmaheennu inay xashiish cabaan, oo ay tahay musiibadan sida dadka kale u saameysa ay noo saameysa. Horta marka ugu horeyso waa inaan Soomaali ahaan community ahaan aan ogaano oo aanan dhihin waxaa naga daaya kama hadli karna anaga ummad muslim ahaan nahay. Marka ku xigtana saanoo kale inaan inta isku wareysano maxaan ka qaban karnaa. Hadda fikrada fiican aa la isku keenay culimmadii inay open mind ay lahaadaan oo ay masaajidii laga dhigo meel lagu soo hirto, xogna laga heli karo, ilmihii laga hagi karo, dhalinyaradii iyo qof kasta u baahan. Runtiina horta masiibadan dhalinyaro bas ma haysa, dhalinyarada way ku badan tahay, laakiin qaadkaba waa drug samaho. Haa, dad badan oo Soomaaliya waxaa jiraan qayilaan hooyooyin badan waxaa jiraan shiishe aadaan oo inta ilmaha iska seexiyaan soo cabo shiishadii xashiishadii intaba. Marka arintan it's not dhalinyaro kale maaha, guriya u furan oo basementyaalaa jiraan dadku waaweyn galaan, waa ognahay mamena. Marka aanan dhalinyarada aananta ayaga dusha ka saarin hawshan nin yar iyo nin weyn waana haysataa, guryo badanna way ku dumeen, dad badanna way u dhinteen, dad badanna hadda khatar ku sugan yihiin. Marka arinta masaajidda inaan tababaro ka bixino, insha allah waalidka aan tababaro u sameyno, communityguna uu samaysto meel uu leeyahay oo ilmihii iyo dhalinyaradii iyo dumarkii iyo raggii aabayaashii cid walba ay kusoo hirato aan iska kaalmayno hawshaana aan wadno, oo insha allah idinkuna aad sii gudbisaan discussionka noocaanan uusan halkan ku ekaanin ee qof walba uu let's have it on the household level, ilaa iyo communitygiina qof kastoo anaga naga mida iyo qof kastoo cajalkan dhageysan doonaba wuxuu leeyahay network. Marka inaan gudbino sidoo kale istigmadana aan yareyno, waxaan waa cudur daawo leeyahay qof kastoona ku dhici karaa, qof kastoo culimo sharci ahaaba maanteeto xaaladiis isbedeli kartaa, qof kastoo mutacalim ahaabu ku dhici karaa, qof kaloo yarna wuu ku dhici karaa. Marka insha allah waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo daawo leeyahay addictionka qofka waa laga daaweyn karaa, supportina wuu leeyahay iyo meelo lagu caawiyo, xog kasta oo ku saabsan meeshii laga heli lahaa wacyigelin iyo meeshii laga heli lahaa baaritaan qofku inuu isbaaro oo waxa uu hayo la ogaado, iyo daawooyinka iyo support group. Markii qofku hadduu addiction qabay ama drug use qabay oo uu kasoo bogsooday, si aanu ugu noqonin meelihii uu ku xirmi lahaa iyo dadkii uu la falgeli lahaa, si uu u sameeyo wax maintenance sida yidhaahdo oo recovery-giisa u sii wato, waxaasoo dhan waa haynaa. Insha allah cajalkan gadaashiisa ayaan kusoo qoreynaa nambarada la wacayo iyo websaydada aad geli kartin. Aniga Maryan Ducaale waa ila soo xiriiri kartin. Sheekh Qorseed waa garanaysaan badankiina ee Faraax. Qofkii u baahanna insha allah waan ku xireynaa wixii service ah. Sidaa darteed taleefanada iyo websaydyadana laga heli karo halkaasan kusoo qoraya. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
إلهنا وحنك رجينينا إنه أنجنا وحسن كل شيء جنا قد يقو أنت جارتنا إلهي وكو أنفعه أمدنا مصيبة إلهي ونجا قبطه إن شاء الله.